gudoomiyaha urur siyaasadeedka waa berya ayaanu bal dareenkiisa iyo waxa uu rajaynayaan wax ka weydiinay gudoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga qaranka intaba. Waxaan runtii dareenkayga haddaad i weydiisay maanta aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad buuna u faraxsan yahay. Kala harkii ama tartankii ugu dambeeyey ee ururada 14-ka ahi oo ka bilaabmay magaalada Boorame siduu maanta noogu dhacay saaka annagoo daafureed aan reer Waaberinahay, aad baan runtii aan ugu faraxsannahay. Dareenkayguna aad buu u sarreeyaa. Gobollada kale maxaad odhan lahayd? Gobollada kale waxaan odhan lahaa runtii ma garanayo saan u cabbiro. Gobollada kale ee Soomaaliland ee Waaberi aan taageerayaasha ku leenahay haddeer dabaaldeggii sii bilaabeen, marka waxaanu filaynaa sidan iyo si ka sii sarraysa sidan maanta Boorame aan rikoorka uga dhignay inaan rikoor uga dhigi doono gobol walba insha Allah hadii la hayo. Sidoo kale waa aad ugu mahadnaqayaa iyo aad guddiga ururada iyo asxaabta qaranka oo runtii shaqadooda si hufan oo transparana oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin iyaguna u wata, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waa guddiga ururada iyo asxaabta qaranka ee hoggaaminaya doorashooyinkan maanta aynu halkan ka bilaabnay Boorame. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Aad baan idin adeegsanayaa TV-ga qaranka.